soo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka oo 14 bisha koobaad sanadka 2023 qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxa kamid ah Muqdisho oo loo baaray guri guri iyo howlgal culus oo bilaabanaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo shaaciyay in markii hore fikir awood sareysa uu ka haystay shabaab koor inta uusan dagaal la galin haddaba hadda oo maxaa iska beddelay fikradiisa faahfaahina kala duwan oo kasoo baxaya konton qof oo ku sumowday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiyada deegaanka oo la wareegay deegaano cusub oo ku yaala laba gobol madaxweynaha ruushka oo goob fagaaraha ku canaantay wasiir ka tirsan xukuumadiisa iyo Soomaaliya oo saddex dal kaga sara martay awoodda militariga intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran wararka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubta channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada aad kuma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway channelkan haatan warkii oo fidsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho ay ka bilaabanayaan howlgal lagu baarayo guryaha caasimada kaasoo lagu raadinayo xubnaha caasimada ku dhuumanaya ay ka tirsan shabaab gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diriye oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay arrintan isagoo sheegay in iyadoo la fulinayo baaqi madaxweynaha la bilaabi doono baaritaan lagu galayo guryaha dadweynaha magaalada dhan sidoo kale waxa uu sheegay inuu bilaaban doono howlgal amni oo dhan kasta kaas oo ugu horeeyo baaritaanada lagu sameynayo guri kasta oo ku yaala Muqdisho isagoo shacabka ugu baaqay inaysan culays u arkin intay socdaan howlgaladaasi arrintan ayaa imaanaysa xilli banaanbax aad u weyn uu ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo lagu soo horjeedo maleeshiyada shabaab isla markaana shacabka caasimadu ay ku muujiyeen dareenkooda siday kaga soo horjeedaan argagixisada waxaana qaybo badan oo ka mid ah dalka ka socda howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyada shabaab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kacdoonkii Muqdisho ayaa dul istaagay oo duruufaha amni ee u gaarka ah caasimadda iyo dadaalka dawladda ay ku bixinayso sidii nabad iyo xasilooni ay ugu noolaan lahaayeen bulshada caasimadda waxaana ku booriyay shacabka inay baraarugaan isla markaana ay ku dhiiradaan dagaalka argagixisada iyo garab istaaga halganka xoreynta madaxweyne ayaa kula dardaarmay gudaha shacabka Soomaaliyeed iyo dadka caasimada inay la shaqeeyaan lamaha amniga soo noqodbiyaan xogta argagixisada ku dhaxdhuumaalaysanaysa guryahooda iyo ganacsiyadooda si looga hortago gumaadka iyo falalka arxan darada ah oo shabaab ku maleegayaan geesta kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayti oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay in markii hore fikir awood sareysa ah uu ka haystay shabaab koor intuusan dagaal toos ah la gelin waxa uu sheegay in maleeshiyada shabaab aysan lahayn tabar ciidan iyo xirfad dagaal ay ugu babacdhigi karaan dagaalka tooska hase yeeshee ay xirfadooda ugu weyntahay qarax iyo gaadmo gudoomiye Jayta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shabaab aysan lahayn awood dagaal toos ay kula gali karto ciidamada deegaanka iska bada ciidamada militariga oo iyagu leh tababar sare sidoo uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa magac weyn ka sameeyay dagaalka ka dhanka shabaab kaasoo ka bilowday gobolka Hiiraan waxaana gudoomiyaha u horboodayay howlgallo kooxda looga saaray qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi dacwada kalena faahfaahin kala duwan ayaa kasoo baxaya konton qof oo ku sumowday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe wararka aan ka helayno deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in dad badan ay ku sumoobeen cunno ay cuneen ugu yaraan konton qof oo dadka deegaanka ayaa ku sumowday sida uu warbaahintu sheegay abaandulaha ururka 12aad guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Captain Xasan Dhagaweyne sargaalkan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadkii sumoobay uu qaadi waayay isbitaalka deegaanka isla markaana loo gudbiyay isbitaal ku dhex yaalla saldhig ciidamada admis ay ku leeyihiin deegaankaasi ilaa iyo hadda ma jirto cid dhimatay laakiin waxaa jira dad aad u liita oo aan u soo gudbin doono Muqdisho ayuu sargaalkaasi u sheegay warbaahinta dowladda
dadkan ayaa ku sumoobay cunto ay ka cuneen maqaayad ku taala deegaanka Biicade ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana dadka sumoobay ay u badan yihiin dhalinyaro oo sidoo kale waxa ku jira dadka sumoobay gabadhii lahayd maqaayada iyo dhamaan caruurteeda oo laga deerinay xaaladooda caafimaad waxa uu sheegay in hadda uu amaan yahay deegaanka oo al shabaab ay si buuxda ugu xorayaan oo balse ay jiraan meelo ay ku tuhmayaan oo ay doonayaan inay hadda howlgal ka sameeyaan dhanka kale ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo warramayaa in howlgallo ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyay ee kula wareegeen deegaanka hor loo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud deegaanada la wareegeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka waxay kala yihiin deegaanada Seego xin labe Baraag Ciise Holdooyale oo gobolka Mudug ka tirsan iyo deegaanada Qalaanqal iyo Galxaagare oo ka tirsan gobolka Galgaduud talee ku xigeenka ciidamada xoreynta deegaanka macallin Abdikriin oo howlgalka hoggaaminaya ayaa sheegay inay si nabadgelyo ah shabaab kala wareegeen deegaanadaas ayna hadda ku sugan yihiin ciidamada hoggaanta sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo amniga isagoo xusay inay sii wadi doonaan howlgallada inta laga ciribtirayo shabaab deegaanadan ayaa waxa hore ugu sugnaa kooxda shabaab oo gacanta ku haysay waxaana si nabad ah kula wareegay ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka kadib markay isaga baxeen dagaalyahanada shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaan macawisleyda ayaa sidan oo kale maalin ka hor waxay shabaab kala wareegeen deegaanka Ceelbacad oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle geesta kale Soomaaliya ayaa saddex dal kaga saramartay awoodda dhinaca militariga shirkadda daraaseysa arrimaha militariga waxay soo saartay liis cusub oo ay ku qiimeysay awoodda militariga ee wadamada caalamka Soomaaliya ayaa soo gashay boos ka duwankii ay ku jirtay dhowrkii sano ee la soo dhaafay warbixinta shirkadda Global Firepower waxay ku saleysan tahay xogta la heli karo ee dalalka ay u kurgashay bogga ay internetka ku leedahay shirkaddan ayaa dhawaan lagu sheegay in ila 60 arrimood loo cuskaday soo saarista natiijada ugu dambeysa ee lagu soo bandhigayo sida ay dalalka ugu kala awood badan yihiin dhinaca militariga isbeddel aad u weyn ayaa ka muuqda kaalmaha ugu sarreeya liiska iyadoo sida guud wadamo badan ay sameeyeen horumar halka qaar kalena ay hoos u dhac sameeyeen 12 wadan ee ugu sarreeya ayaa ka duwan kuwa liiska soo galay sanadkii la soo dhaafay oo marka laga soo tago 4 dal ee sanad walba hoggaanka u haya kuwaas oo kala ah Mareykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya waxaa 2023 hoos u dhacay oo Japan oo gashay kaalinta 9aad iyadoo sanadkii hore ay ku jirtay kaalinta 4aad oo Pakistan oo booska 9aad ka soo dalacday ayaa hadda ku jirta booska 7aad oo ay ka baxsatay Faransiiska iyadoo ay xusid mudan tahay in Ingiriiska oo sanadkii hore ku jiray kaalinta 8aad uu hadda sare uga soo kacay oo kaalinta 5aad uu yimid hadaba waa kuwan dalalka ugu sarreeya xagga militariga caalamka oo Mareykanka ayaa koo ku jira Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Ingiriiska, Kuuriyada Koonfureed oo Pakistan, Japan, Faransiiska iyo Talyaaniga Turkiga oo 2021 ku jiray kaalinta 13aad ayaa sanadkan sameeyay horumar aan sidaas u sii weyneen waxaana soo galay kaalinta 17aad isku darka 145 wadan ayaa lagu soo bandhigay liiskan oo la soo saaro bilowga sanad walba sanadihii la soo dhaafay Soomaaliya waxay ahayd dalka military ahaan ugu awooday qaarada Afrika Kosovo iyo Iceland oo kaliya ayaa ka hooseeyay dhinaca dunida inkastoo ay labada dal ee ka awooda yaraa Soomaaliya, Iceland iyo Kosovo ay ka saramareen sanadkan waxaa jira dhowr wadan oo hadda hoos u dhacay ayna ka horeeyso Soomaaliya sida ka muuqata liiskan. Saddexda dal oo hoggaaminaysa Soomaaliya ayaa kala ah Moldova oo ku taala qaarada Yurub, Benin ay ku taala galbeedka Afrika iyo Futan oo ku taala koonfurta qaarada Aasiya. Soomaaliya ayaa booska 142aad waxay kaga jirtaa liiska celcelis ahaana oo ay sanadkan sameysay oo sudac marka la eego oo dalalkii ka hooseeyay ee ka saramaray hadda sidoo ku xusan warbixinta uu diyaariyay wargeyska Global Firepower oo tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waxa uu ku sheegay 12,368,248 qof tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxa uu ku qiyaasay 2,848,837 ruuxo waxaanay u dhigantaa bulsho ahaan marka loo qiimeeyo tiradaas 24 boqolkiiba
هل مليون تضوب بقول إي سقالكن سدح بقول إلا بقف أي أود بوحدة أوله عيني كمد نقدان عيدنك وزاند كستا تردا هدادك دادو دو أي سوغارتو هير أي عيدن كو بيران أورجيس كو حوكو شاقي بقول لباطني سدح كون سديد بقول لحدن إلا بقفة تردا عيدمد ملتريق سوماليا أي هدى شقايا وقياس تي تضوبي طبان كونشان بقول وأسكري سيد اللغو حسايا وربيحين تا ورقيسك غلوبال فايا باوا مجيرو عيدان كايدوا ملتريق سوماليا جنال كدبا قلك ورار كايد نقل سعطان صاحب يال مركان نوحان ايقين مدحوينها الروشكا ايا قوب فقاره وعوكو عنانتي وسير كترسن حكومة ديسا مدحونا دلك روشكا فلا دمير بوتين ايا نيذ جبك موجيي شركي سند لها اها اي دولة ديسا إساقو سيب برير وعنانتي وسيرك قناعسيق اي ورشدها دور دقيقو ايو بوتين وحاو دينيسا ومان تروفكو ايدين اي ديبو دعوكو يميد امر كديار ده رايد كي يكو ملتريق مد ادو دير اي قادنيسا ووقتي ادو دير ايو مدحونا روشكا ننكا آن ديبو ديگان مركو دون ايو عينو دالا عايو مسوليين تسرسري اي دل كيسا بحاو قوب فقارا هادل كاسوغو يري وسير كيسا اما حادو عيار ايسا قورمي ايا دجيش دا لصحيح ايسا ايو سؤالي وسير كا امو قال لغسي داية تلفشن كروشكا ايو بطينكو اماني سيدا اي وسير ديسو اماريين دقالا هادل كا سيكستبه آتي وحاو سي ازدبجوغا هادل كوغا دحقالي ومان تروفا او مركيو كهدلي قرشياشا ديارداها هيليكوبتر دا امراكيبتا تدو بقلو دياردود اي كجران كو هيليكوبترسكا تاني وحي احايد اينا اي ماموشا اسرد دكاشان ديگا شركادا دورا ايان ولي هيلين وح عمرا ايو كو عوضي كولان كي اوغو هرية اي دولد ايا يميد اي سلمالين تي فلادمير بوتين او بدلي تليه اوغو سرية اي يوكرين كدب سدح بلودو كليا او حيلك هيي جرنال سيرجي سروفكين ايا حلكن لو مقعابي بشي اكتوبر كدي مركي دي بودعو كي يميد دولان كي روشك اي يوكرين وبالسي وعو كو قول در ريستي قرشيال دنك تقالكا وسير مانتروف وحو ها حبين دا عاده كترسن كوحدة وسير دا بوتين تاني لبوكون اللبي طبانكي وحانو سي جوكتا ولسفر جري مدحوناها بو قشوين هير قران اميد عالمي با waxaa loo xil saaray inuu kormeero warshada hubka ee ruushka xagaagii hore markaas oo cilada hadda keenay in la canaanto la soo bandhigay Mantrov ayaa sharaxay inuu saradiisu ay bilowday barnaamij lagu soo saarayo motorrada helicopterada AST inkasta oo wasiirku ballan qaaday in wasaradiisu ay sameyn doonto wax kasta oo suuragal ah si loo dardargeliyo hawlaha ay gacanta ku wada hayaan dhinacyo kale ayaa haddana hadaladiisa waxa ka muuqanayay kuwo aan dejin karin caarada ka muuqatay madaxweyne Vladimir Putin umaya ku sameey bil gudaheed miyadan fahmin xaaladan ku jirno waa in la sameeyaa bil gudaheed ma aha hadda kadib ayuu Vladimir Putin si caral u yiri aanantani oo laga sii daayay telefishinka ayaa soo xasuusisay dad badan dhacada ka sii yaabnayd oo dhacday 3 maalmood ka hor intii uu dagaalka bilaaban oo markii Vladimir Putin uu amar ku siiyay saraakiishiisa amaanka ee Ruushka uu aqoonsaday laba goobood oo la haysto oo ku yaala bariga Ukraine inay madax banaayeen oo markii mid ka mid ah xulafadiisa aadka ugu dhow oo ah madaxa sirdoonka Sergey Anarashkin oo si caadi ah u soo jeediyay in saaxiibada reer galbeedka ee Ruushka la siiyo fursadii ugu dambeysay oo Putin waxa uu bilaabay in su'aalo u weydiiyo Anarashkin ayaa dhowr jeer erayadiisa ku turan turooday kor intuusan ku dhawaaqin inuu taageerayo isku dhafka labada gobol ee Ruushka uu qabsaday gudana saaxiibeyal waan nagay inta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar oo muuqaalka like sar share gare oo loo dag saaxiibada ad ku maasan tahay ciinada oo turkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono nabadgelyo